رحمة الله وبركاته مركل كل وانا اكسن كسر دوا هذا لفك هذا وحن ايجي دونا او برنامج كان مركل كف افين دونا يعني كإثيوبيا حالة دي كتشري ايين ايجي دونا قارهان وحن بل ديرة ساري دونا مسؤولين تحرنا رملا قارهان جوهر يرقي كلا لحبنا ايين ايجي دونا حال كود وسيدة وياهي محكمة واقيمة تلاكيني محكمة داسيبا ايجي دونا بروح يابا هلو ايدي ايو وحي كسوا بحي انت ان حكاين جامعو نمنكي هكي قد مبين كوا جوهر يا بكال يهو حلتشو كان أبي أحمد هاي وكا وزارة دقاش عنيك بجر حل كاسي شو كان أبي أحمد جوهر محمد يا بكالا كربة يا كوح كالا وزارة دقاش عنيك بجر شو كان حل كاسي كسوين مركز رقنوا محبوسة رقنوا نلوى سيكون محابيس مع الأبي مع الأبي هو محبوس هذا كم بيحكي ربعين شسواه محبوس نيو وموقته وماشي إنه أنا كم بيحكي ربع موقته هاي لبيه هاي هل كان متقدم كم بيحكي هل كان محبوس كودي محكمات ما أنت اللي كان اللي يجور إن نيو هرتا وركز دولة يوتيوب يعشق تي إن محكمة السويد تاجي ومحكم إلى هذايت ولا محكمة ضاينة يو ومحكمة الدرجة الكويت مقالة رسالة إن لك يعني يجو شيئين لكن واحد صاحب كم يشيلان وأون مارك تي إن ده يرأي العام كي وح مارك تي إذا عادها لجسي دينه يمويانه ما هو حقيقة إن سببته مرحلة ده يحالة ده مش شرته يعني سامحها النبأ دي محكمة اللي سجينه يو حاويد محكمة ده وحيلة ده هي نظام يا حنان يا شروع لهم مره أيه لا ده هي كيس كان يمكن لجوه هاي استنا وح يجو أي شيئين يو حقيقة ده مش هتحل اسمها لها كوميشن بوليس كيتوبيا حالة بي ورسوا سعرين إن محمد هذا تحرر أنت جود يدون شري قلب كبير هذا شيء إن وحي وح مؤامرة أو قرشيسن أو أدريم بيسمارته إن أيضا وحبة كتيرين أو حتى أن ضد كمارته وعلن أن له شيء كرين يلا سهور يستعجل ضد كله سهور يستعجل وح كله يمكن مش إن كبوليسكو إن أف جنبي يديارنا يعني أيدلك كله وريجان أو أف جنبي بقى ها وحن ذلك وحن وحوا ها بقرشة لوغو تلا غلاي ان اف جنبي مارته لوغو سميهو او تلا دالكا اي كولا وريغان جوار اي كوخديسو او وحان هينا بي كولا ييهن لعاقه بدن او لا سو ديراي او لو قيبيه يو هب لا سو غليي مغالده اي بلاي اي خلخل اي وا لباخيه كشكيين سلام غران سلام انا مالن ان اي تاهي خير الهاليها ايتوبيا يدنا وحاي تري وا ددك مدخان كا غوراينا حدير وخ كدنباي الله ود حكومه هيا قف ولب صاب يا هاد يدوم بالويديني لكن ما حتريد وحيلا هذا هيدت كان شرعي وكوحد قد بي النظام كي دولي قاها خلخلك القليي وحيدونا يان اينا اي تلادة دالك سي شرعي درها كله وريقان ايو حوق ايو اف جنبي ايو واحن شقينين سيدا درادة تلابة لغا قاضي ايا هاتن وحي كدن بي ايو انف اس انف واح لوجو وچين ايو مجرتو بين شرعي شقين ايو ها سرينت شرعي واحن هين سرينت شرعي واحا سيكشه كين ايسان نماشي مبا يالان بي ماشي يا مركز ماشي وحا يا بانقد يا قب يا قعبات هلا يا قيلو يا ديق دادانيه يا دله وين ها ميل مركز سرعين شرعي اي تالو يا نظام دولي يا هيكل كي دولنيمه يا شرعي اي كشقينيان ما اها ايتوبيا واحد كما شقين ها مركز وحان وحا ويه وا نلاف جنبيه هي ايو ددك وا محكمدان جينينا شرعيان لا تيكسنينا ايو وحا سدن وا اسك هادل ايو ماشي وا اسك جوي وحا ديكي كران 20 سنه كو حكمناي وح معناه اي سو كردين سنه مال تاسو سببتا ددكن waxay kiciyay iyo dhibaatooyii iyo xaaladda sida loo wajahayo way muuqataa dadkan dil qorsheysan oo dawladdu ay ka dambeysay oo iyadu ay ka dambeysay oo la aaminsan yahay inay iyadu fulisay ayaa meesha taala soo aqaran ama ahmaaraha u adeegsato ama oromaha u adeegsato ama saydooni oo kale ha u adeegsato qorshahan waa qorshe siyaasadeed oo dawladdu ay ku lug leedahay marka waxa kale oo dhan wax si weyn ma aha marka maanta maxkamad la geeyay oo maxkamad baa la soo taagay maxaa lagu soo eedeyn weey afgambi umba sameeyay Soomaa waxay xalay sheegay booliska iyo xeerarintu inta aan bay dhigi Soomaa hadii afgambi uu sameeyay midka uu ogyihiin ninkano wuxuu sameeyay oo uu is hortaagay ninkii la dilay meedkiisa oo aan boo la wado yiri halkan uu u dhashay oo uu leeyahay ha uuna deganaa laguna dhex dilay arurtiisa joogtay maxaa isagoo magaaladii uu deganaa 20 sano jooga meel heblo ku dhashay meeqa maalinki ku dhimatay Addisaba ka timid bari iyo bugux oo halka lagu asa oo meesha lagu asa aanu god lagu rido kuwa umbu kamid ah Soomaa marka waxa weyn wuxuu waa qorshe siyaasadeed weeyaan
marka wax macna ama keenayso meel baan keenay laakiin sida aan xogta ku helayno xalay waxa la weeraray meeshii jeelka ahayd ee ay ku jireen koox hubaysan baa weerartay la aaminsan yahay weliba inay ciidamada ahaayeen hub culus baa laisu adeegsaday muddo 12 daqiiqo ah yaa xabadu socotay dowladdu way kasii gaashaamatay oo ciidan xoog leh oo dabaabaad wataa yaa shalay la geeyey jeelka ha si aan loogala bixin ha halkii marka rabshasoo kamayna dhicin inay wareejiyaan marka way ku khasban yihiin oo dadku inay meesha ku yaacaan oo meeshii mashaqa ka dhacday kadibna raggii la sii daayo yay ka yaabayaan teeda kale waxaa jiray dadaal xoog badan oo tan iyo shalay socday oo wada hadalla ah wuxuu u dhexeeyey qaar ka mid a siyaasiyiinta oromada iyo maxaan ku ilaahday ninka la yidhaahdo abiy axmed abiy axmed wuxuu dalbaday jawaar maxamed iyo ninka la yidhaahdo baqala garba iyo ninka la yidhaahdo daa-uud ibsa iyaga oo xabsiga ku jira intay warbaahinta u tagto inay halkaa kasoo hadlaan haa warbaahintaan u diraynaa halkaa kasoo hadlaan ha yidhaahdaan dadkow isdejiya guryihiina ku noqda xaaladdu waa caadi wax dhiba ma jiro ninkii dhintayna innagaa iska dilay wax dhiba oo kalena ma jire nin walooba aqalkaagii aad kacdoonka iyo rabshadaha iyo waxana joojiya waa khalada arintaas siyaasiyiintii oromada ahaa way diideen la joogay marka abiy axmed waxaa garwadeen u ahaa abaadulla yaa u ahaa yaa garwadeenka ahaa oo arinta dhexdhexaadinayay abaadulla wuxuu isna ku adkaysta uu yidhi suuragal ma aha waxaas horta soo daah nimankan mar haddaabad soo dayso xaaladdu iyadaa sidan ahaanin ha t v-gii uu lahaa ninkan la yidhaahdo jawaar maxamed yaa isna afuuftamahaya waa laga xidhay meelahan kale xafiisadii ay ku lahaayeen laakiin hadda maraykan buu ku yaala halkaas kasoo afuufmahaya oramaduna indha iyo aqli aan isaga ahaynba malahaba stationkiisa wuxuu ku yaalaa maraykanka ku yaalaa wariyaashiisa inta badanna halkaasay joogaan halkan waxay un ahaayeen oo ribotara u joogay maaragtay iyo meel yaroo studio ahoo wararka ay ku habeeyaan ha marka halkaas wixii meeshii xaggaa ahayd iyo kasoo afuufana kacdoonka wada un baa la yidhi activistayaal oramo ah 1 million ah oo yaa sii daaya iyaguna meel walba mudaharaad bay ka wadaan dal iyo dibadba safaaraddii haahe safaaraddii maxaan ku idhaahdaa ayto london way ku habsadeen taalladii xayla salaase way ku habsadeen ee ku taallay london maxaan ku idhaahdaa ayto meesha la dhihi jiray xafiiskii telefishinka iyo qunsulkii maamulka oromada ee joogay minneapolis joogay oromo tiro badan baa halkaas joogta mogta minnesota joogta xafiis baa maamulka oromada ku leeyahay danaha oromada qaabilsan wixii oo dhanna cagtay mariyeen ormay garatay gebi ahaanba marka xaaladii madaxeedii minju isu rogay haddii ninkan uu sii xidhnaadana marba marka ka dambeysa way kasii daraysaa jawaar maxamedna ma dhahaya dadka rabshadaha joojiya waa fursad wuxuu rabaa isagu intuu dhinto oo ka u dhaho in oromo ay xorowdo taasaa isagu nolooshiisa ma rabo isagu inuu raaxaysta ma rabo wuxuu naf iyo maal iyo dhaqaalaba wuxuu u huray oromo inay wax noqoto waayahay xaaladdu waa tan saan bay hadda u dhacaysaa aynu aragno tikre hadda maxay uga dhigantay arrintan tikre waa kaan ogeyn oo tikre iyo abi bay meel xun ka maraysa waxaana hadda kacay tikre bal ka warra xaalkooda hadda maxay iyagaa tan uga dhigantay tikre fursad bay weyn bay u noqotay indhihii beesha caalamka iyo wixii oo dhan bay kusoo jeedeen waxaan anagu diidanayn waxaan ahaa bay idhahdeen sharci darro yaa dalka yaa lagu maamulayay intuu abi joogay xisbiga haa xisbigii baa la bedelay talada dalka ethoobiya hayay dastuurkii dalka ethoobiya lagu tuntay maxaan ku idhaahdaa ayto hanaankii federaalka ahaa ee lagu heshiiyey yaa lagu tuntay waxaa weyaan maanta dhuusadooda afooxa nimanka la yihahdo tikree doorashadana way qabanayaan wax fursad ah oo maxaan ku idhahdaa ayto ay iska dayacahayaanna haba yaraatay ma jirto axmaare inay labada dhigood kusoo dhuftaan ha dhooshay kaga qoslayaan axmaare inay labada dhigood kusoo dhuftaanna waxba uma aha soo maa garan oromo isma gaadhaane laakiin fursadda ugu weyn nimanka helay waa nimankaas sababta oromo iyo nimanka la yidhaahda axmaaro dib dambe inay intay isugu yimaadaan ay heshiiyaan oy wax u wada yeeshaan waa adagta waa maamulka dowliga ah uu jirayaa isagoo magacuyaala laakiin nin walba wixiisu wadanayaa haa nin waliba wuxuu isu wadanayaa ninka axmaarku oromo ma aaminahay awal horena ma aaminsanayn laakiin dan baa isku qasbisay oo cadaawaddii tikreega yaa isku tolaysay
oo waxay ahaayeen niman maareeyay duruufo ha duruufo ay isku khasbayso duruufti hadda meesha way ka baxday tigre ay xuduudoodi bay xidheen ayaga marka birta isku la kufaya maalmaha inagu soo fooleena maalmaha inagu soo fooleey walaa wax si fog ma aha bari wixii ka bilowda axmaaro talaabay qaad oo iyay ku qaad oromo adisaawana ma si wada joogayaan oo nabad kuma si wada joogayaan walaga iyo shawana maxaan ku dhahay nabad kuma wada joogayaan oramada walaga iyo degan maxaan ku dhahay iyo shawo iyo meelaha degan yaani waa axmaara ismood baa leeyahay waxa walaga yaabaa inay tikraw ka shaqeeyaan haa waa suuragal laakiin hadda anteenada maartay tikraw uu saama dheera laakiin lug bay ku leeyihiin oo ku lug leeyihiin laakiin dadkan iyaga waxay ahaayeen cadaw wada jooga oo la isku khasbayo haddana kala san banaana haa dhinaca kale meeshan oramada waxa weeye fursadaha uu lumiyey ninka la yiraahdo Abiy Ahmed yaan waxa ka fiirinaynaa wuxuu lumiyey hoggaankii siyaasadeed iyo hoggaankii dhaqan ee oramada taageeradoodii shaqada dadkii la laayay waxa qayb ka ahaa abaagadayaasha nimanka la yiraahdo ugaasiyada qoomiyadda oramada oo ah dadka ay taladu ka go'do oromo iyo soomaali waa isku mid xagga dhaqanka iyo diinta iyo maaragtay wax walba iyo hoggaaminta waa isku mid weeyaan oromo elders bay leedahay ama duqey waxay leedahay ugaasiyo iyo salaadiin bay leedahay qaab maaragtay beela beela iyo jifo jifo iyo magaalo magaalo ayay kala leeyihiin haa waa dad nidaamka soomaalidu ay u dhisan tahay u dhisan wax kasta ama tala kasta oo qoomiyadda oromada ah waxaa ugu dambeeya awooddooda iskala dhaqanka talisyadii kala dambeeyay ee Itoobiya xataa kuwii boqortooyooyinka ahaa ee aan u aqoonin bini aadamku waxay ixtiraami jireen dhaqankooda oo ilaa iyo xad waxay ku xisaabtami jireen dhaqanka oromada in ay ka wareegaan oo aysan maxaanku idhaahdaa ay to faragelinin sababtoo ah haddii la farageliyo dhaqanka way ka cayaan kacdoon bay samaynayaan meerkay kacdoon sameeyaanna dadkii waxbay fahmayaan aragti bay yeelanayaan caqli bay yeelanayaan inay wax bedeli karaan baa usoo baxaysa marka dhaqankooda waa la dhowr jiray aad iyo aad waxaa jira caado dhaqameedya ay leeyihiin oo intaas oo kun soo socday waxaa laga raacay tigre maalinkii meeshii caada dhaqameedka reejaha la yidhaahdo bishooftu magaalada la yidhaahdo uu ka dhacahay xasuuqii ay ka geysteen oramada badan ay ku laayeen rabshadii ka bilaabatay waa mid TPLF ku baxday bay ahay hadday kristan yihiin iyo hadday muslim yihiin iyo hadday cawaan yihiin saddexdaba haa maya dhaqanka way ka midaysan yihiin dhaqanka oramada waa dhaqanka oramada adigu muslim baa tahay u kaadi ma aha kii muslimna iyo kii gaala iyo kii cawaana meeshaasa la isugu imaan dhaqankaasaa ka dhexeeya oo la wada maaragtay la wada weynaynaya loo wada dabaaldegaya loo wada maar samaynaya marka wuxuu lumiyey taageeradii dhaqanka wuxuu kale oo lumiyey Abiy Ahmed taageeradii siyaasadeed haa oo raggii musdambeedka fadhiyey raggii halganka soo waday raggii oromo meesha maanta ay joogto inay soo gaadha qaybta ka ahaa ee dhallinyaradii qiiro iyo halgankii ay maaragtay muddada dheer ku jireen raggii markii dambe garabka siiyey inkastoo markii hore iyagu ay dhibaato weyn u geysteen iyuu meesha ka bixiyey lama magarsa oo wasiirka gaashaandhigga dhowr goor horan sheegnay xabsi guri buu ahaa maya warkaasu ma jiro isagu wuu qortay iscasilaada laakiin kamuna aqbalin sababtoo ah haddii uu Abiy Ahmed ka aqbalo ninkanu dagaal buu u istaagayaa wuxuu rabaa ninkanu oromo in ay noqoto laba mid mowqifka oromada waa laba mid mid saddexaad maya oromada caadiga ah sida ay rabto waa labo inay noqdaan dal madax banaan oo ka go-a Itoobiya iyo in ay Itoobiya xukumaan oo noqoto arrintu majority rule minority right maya hadda haa tala oromo maa magaca weeye waa qalfoof weeye soomaali garan marka ninka la yidhahdo lama magarsa iyo abaadulla gamada iyo gudoomiyaha maamulka magaalada Addisaba iyo rag badan oo kale oo lamida waxay ku gowracan yihiin rabitaanka shacabka oromada oo ay rabaan in shacabkani bilaash lama qayliyaan bilaash qoryaha dheerdheer ma wataan xuquuq iyo xaq ka maqan baa jira wixii dhiiggooda iyo dhacaankooda uu u daatay ee ay muddada afarta sano salaad walba iyo gabal dhacay iyo waaberi ay laamiga u taagnaayeen yaa si maya si tartiiba axmaara gacanta loogu geliyey oo la arkay wixii axmaara ku baashaalayso soo garan oo maalin walba ninkii kartile iyo ninkii maxaan ku dhahay hadda gobolladan sii galbeed ee deegaanka oramada miig buu ku duqeeyey Abiy Ahmed miigag buu ku duqeeyey haa diyaaradu ku duqeeyey waxaa jira garab military oo jabhadii OLF ah oo diiday inay maaragtay heshiiska qaataan
ويدانو إن أنا مارتي توبيا قريب كأهانه أما أنا ما أبغى هذانه وما أنا هالجمين وحنا هالجمين إنه رم حروده سواء قرر ميك بضربه وقبط ويلي مل زنا وساميل مركا كان وعذو وأحمق وقف عن لهين يعني أرتي يجوان ودك يسربتان كذا أو يران قريب كمد أكون مرمان كرو aad badan maadsan tahay jaamacow waa inuu dheeraaday barnaamij halka aan ku joojino wixii warar ee ka soo kordha dib ayaan isugu soo noqon doonaa tan iyo kulanti dambe waa noor iyo jaamacow idin leh